ya isoo qabanaya maalinta dambe haddii nala yiri inaan u hogaansano qalo waxaan ka hadlaa marka inaan rabo inta dowladnimada soomaaliyeed lasoo dhisayay carta laga soo bilaabay ilaa maanta ay joogo waa dhutinayna waxaan la dhutinaynay soomaalilana naga maqan midnimadeenna xiriir ku jirta soomaalilana naga maqan war walaalihii ha la jiriyo oo ha la waxeeyo madaxweyne shariif waqtigu madaxweynaha aynu ogtihiin juhdigu ku bixiyey aniga intaan taladahay ogtihin juhdi aan ku bixinay mar walba dadka soomaaliyeedaana rabitaankooda ka turjumayn oo midnimada iyo walaaltinimada in dalkii laysku soo noqdo rabeen annagoo soomaalilan sida wa dhutinayna maanta marka kuwo kale in lasii cerdeeyo oo ay sii baxaan oo qaarkood aad maqlaysaan saxaafaddii aad tihiin wax dadka ay ku hadaaqayaan dowlad dhexe yaan diidnashalay oo aan dareen u arkaynay waxaan qaadanay nidaamkii federaalismka ah maanta nidaamkii federaalismka ah waa noo shaqaylaha waana anficilaayahay qof federaalism yaan ka wardoonaynaa waa sii durkeenna centralized government dowlad dhexe oo xoog loo lagu midaysan yahay ahay wixii dhacay iyo dhibkii dhacay ee kale aamin bixii dhacay iyo wixii inta laga soo qabanay waxaanay nidaam federaalism oo danahana gaargaarka ah aan kala leenno kala maamulanayn waxa naga dhexeeyana aan dad noo maamulo u wada dirsanayn aan samaysanno tiyaa socotay tiyaa dadka qaarkiis maanta waxaa ka soo yeerayo in ay ka sii niyad jabayaan oo ay midihiin maya maya gadaalan usii durkaynaayo co-federalism waxa la yidhaha confederation waxa la yidhahaan aadaynaa federalismku waa shaqey waay maxaa ku soo xigo gooni istaagan aadaynaa kusoo xigta maalinta dambena hal jaranjaraa ka dhiman ninka dadka dareenkaas muujinaya confederalism ama confederation inay aadaan hal jaranjaraa u dhiman hasha jaranjaro u dhiman waxawaa gooni istaag waay wax kasii dambeeyo oo awood dowladnimo baahsan ah confederalism kasii dambeeyo malaha federalismkii oo lasii dhimay oo lasii kala dhimay oo lasii kala waxeeyey wana waaye confederalismka marka waxaan rabnaa meeshaasaan maanta mar u hayna weli ka qabashaan leenahay dadku waa dad soomaaliyeed shalayba waa laysku soo noqday dalkan iyadoo colaadi ka jirto la kala qaybsan yahay laysdirayo dadaa inta safray cimaamadooda xirtay oo baxay yaa dadkii ay la dirirsanaayeen meelihii ay deganaayeen iyo degaanadooda ugu tago yar walaalayaal aan heshiino meeshaasi ka soo bilaaba taasa lays aqbalay maanta macquul maaha meesha caalamka waxaan leenahay waa nasiib darro in meesha iyadoo lagu kala maqan yahay meeshii ay dowladda ay kala hadli lahaayeen oo dadka kale ay kala hadli lahaayeen markuu madaxweyne shariif oo kismaayo u socday kismaayo muxuu ah dee riwaayad lasoo daawanaya meesha ma ahayn oolin waxaa ka mid ahayd ajendaha ugu weyn oo ah oo madaxweynaha iyo aniga iyo dad kaloo badanoo soomaali muhiim u socdeen in hogaanka iyo maamulka iyo institutionka jubbaland jiro la dhegaysto dareenka ay qabaan wixii laga daaweyn kara laga daawey wixii kana oo lagu soo laysku soo celiyo xayndaabkii dowladnimada lagu soo wada noqdo laakiin marna muraadka ma ahayn in muxuu ahaay lasii waxeeyey in lasii kala tagay lasii waxeey boogihii hore intii la dhayi lahaa in kuwiina la danqiyo kuwo cusubna daqaro cusubna dadka la gaarsiiyo hadda lasii waxeey waa nasiib daro maanta waxay taagan tahay marka maxaa dannu ah waxyaabihii dowladdu ay ballan qaaday maxaa ka socday dowladdu intay ka baxday hogaanka ugu sarreeyo qoladan beesha caalamku maanta ay la shireen ay u tageen magaalada londona lagu shiray wax la yidhaahdo comprehensive security arrangement lagu soo heshiyey amniga dalkan qaabayntiisa wax la yidhaha lagu soo heshiyey dad badanaa diidanayd dad badanay la xumeed dad badanay la qaab darneed dad badanaa qabay sidaan si ka fiican oo wax loo qaabayn karaa jiray laakiin iyadii xataa aawr tii markii la sameeyaan dhihilaan war waxaanaa ka dhimana lagu daro ama meeshaana waxoogaa yar ay ka waxaysan tahay saana laga yeela iyadii lama hayo aawr dowladdu waxay noo sheegtay tubaha wax la yidhaahay samaysay tubta siyaasadda loo dhan yahaa ka mid ahayd war siyaasadda ayaa u dhan hogaamiyaasha ama madaxda dowladda iyo shaqaalaha xafiisyada ka shaqeeya maa siyaasadda u dhan ya meelaa maamul goboleed doorasho laga galay dee wasiir hala geeyo xaggaa mid kale laga rabaa la yidhaha nin wasiir iyadana halaga soo dhiso maxaan ku yidhahdaa xaggaa guddi loo rabaa wiilasha xafiisyada ka shaqeeya muxuu ahay hala magacaabay ha loo diro siyaasadda aniga ma u arka inay sidaas tahay dadkaasi sharaf ay leeyihiin wasiirada iyo golaha wasiirada dad ku jira dad sharaf leh wiilasha xafiisyada ka shaqeeya dad sharaf leh laakiin waxa waaye
qaaliyad ama tuul meesha saxdeed aan loo adeegsanaynin waay. Soomaalidii hore maxay ku maamahan jirtay mudac iyo melindo midba meel ku rool, mudacuna waxba u mudaa, dadka baadiya joogi jira yaqaana haanta marka la tolayo mudaa, melindadana waxbay goysaa mindi waay, mudacu wax kuuma goyn karo, melindadana mamaamaalo bada qaarkood wax kuuma mudi karto, midba tuul walba meesha uu leeyahay inuu aadaa la rabaa oo loo adeegsado. Siyaasadda loo dhan yahay dadaa u igman oo dowladda dhexdeedana dadaa u idman, dowladda bannaankeedana dadaa u idman, dowlad goboleedyaa jiro, xisbiyaa jiro, bulsho rayadaa jirto, ururo bulshaa jiro, dad badanaa jiro dowladda ka tirsaneed. Dowladdu waa dadkaas dadka ajendaha siyaasiga dhabta inay ka gadda la rabo oo siday u rabto haddii si ka duwan loo sheega inay qaadato ay tahay. Tubta siyaasadda loo dhan yahay, siyaasad loo dhan yahay, shirkaasna waa u marqaati, wixii Kismaayo ka dhaca waa u marqaati, fariinta Puntland ka imaanaysa waa u marqaati, galmudug waxa ka socda waa u marqaati. Waa midda aan sheegayno leenahay wasiira maamul looga dhigaa, madaxweyne looga dhigayaa, iyo maxaa ku yihaahdaa guddiga loo magacaabayaa, xafiisyada wiilasha iyo gabdhaha ka shaqeeya loo dirayaa guddi ka ayo, war xaggee xaggee wanaag iyo wadajir iyo wax xooggan oon wada leenahay oon wada ilaashano oon wada dhowrno xaggee ku imaanayaan? War dalka dadku ka dhexeeya, siyaasaddu dadkay ka dhexaysaa, dadkaani lama celi karo, lamana hor istaagi karo, loomana diidi karo. Inaa u diidina dhib unbaad sii kordhinay. Waxaan magac xumo iyo karaamo darro aan ahayn kama qaadayo qofka saas yar. Shalay shirka meeshaan ka dhacay, khudbooyinkii laga jeediy iyo kumaanta laga jeediy, ma rabo inaan kumanta garay. Waa dhegaysanaysaan konseenka xataa dadkaas beesha caalamka oo naga baxsan annaga ay hoggaanka ka muujiyeen dowladnimada, ma aha muxuu ahaay qof iyo laba iyo saddexi, maaha wax la yidhaahdo hoggaan. Wax walba siyaasadda loo dhanyahay hoggaanay rabtaa, amniga hoggaanu raba. Waxaa soo haray dastuurka, waxaan ugu maqaalaa in la yidhi bisha juun sanadka dambe dastuurku wuu dhammaanaya. Waxaan rabaa dadka soomaaliyeed inaan u sheegno wax kasta oo qabsoomayahay weel ay ku qabsoomaanay leeyihin. Dastuurka weelkiisii ama infrastructurekiisii waa kala qabyo weli. Dowlad goboleedyadu dadkii ay ku lahaayeen oo talada ahayd ilaa wixii laysla ogolaadaa la rabaa. Dastuurka shacabka iskale waa heshiis shacabka iyo dowladnimada u dhexeeya waa, oo dowladda awooddeeda tilmaamayo, oo shacabka awooddiisa tilmaamayo, oo dowladda awooddeeda xadidayo, oo shacabka awooddiisa xadidayo, oo kala waxaynayo waa. Xamar dhexdiisa iyo maxaan ku yihahdaa maxaa meelaha aan joogno miyaa keligeen intaan isu sheesheegno miyaan leenahay dastuurku waa kana waaqadna? Maya, ma dhacayso. War dalkan cadow uu leeyahay, niman shabaab la yidhaahdaa dowladnimada cadow u ah, dowladnimada cadow kale ayaan loo abuurin, kala aamin bax ayaan loo abuurin, safka shabaab lagula jirayaan la kala jijibinin. Awoodda aan leenahay dowlad dhisidda aan kusoo meelba intaan yaani maanta si kala dhantaarin kuwa badanaanba inaan kusoo kordhino usoo zaa'idino u baahannahay. Cudurdaarii heli lahayd maamul goboleedyada maamulada laysku haysta maanta dhismahooda markii la joog layskuma qabsanin maamulada markii la dhisay. Haddii laysku qabsadana intaan baxnay oon dhex fadhiisanay oon habeenno ku dhaxnaan dadka soo barinay intaan dhegaysanay, midna aflagaadeeyo, midna ammaano, mid naga gar qaato, mid naga gar helo oon u garaawno, intaba ayagoolaan dadka intaan soo dhegaysanay yaa maalinta dambe waxay wada leeyihin inay samaystaan aan keen. Ayadoo dowladda Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya carto gey, maxaan ku dhahdaa imbagaasi gey, eldoreed gey, addis ababa u celi la leeyahay yaa inta lasoo qaadayaa la keenay dalkaa gudihiisaase siyaasadda Soomaaliya dalkan go-aan looga gaaray, dastuurka maanta jooga lagu sameeyey, dowladdii ugu horreysay gudaha lagu doortay, madaxweyne lagu doortay, xil ku meel gaarnimadii lagu waxay dowladda. Waxaan leenahay hadda korna waana mar kale cod dheer ku leenahay, ha sababin dad siyaasiyiin oo Soomaaliyeed inaad dibadda ka doontaan idinku, ama kuwa idinka dabayn doona ay dibadda ka doonaan oo jawigaas uu sidaas u ekaado, ha sababayna waa laga yimiday meesha shalay laga yimiday yaan loo noqonin. Taariikhda waxayna baray nin kastoo Soomaali ah oo cararay oo qof ajnabi ah ama cadow ha ahaada ama xabiib ha ahaada u tegay magan galay nin kaloo Soomaali ah ayuu ka cararay. Xataa haddii dadkeena maanta diyaasporada qurba joogta shalay markay dalkan ka qaxayeen iskama ayaan qaxin dad Soomaaliyeed kaloo walaalahooda ku afiid ku diin iyo ku dadanayiin ka qaxayeen.
qof hadduu marka maanta ajnabi aado waa u dirnay ogaada dowladdaa u dirtay mas-uuliyiinta maanta joogtaa u dirtay ayagaa ka celi karay hadhow eed qofkaasi ma saarayno qofkii mas-uulka ahaya sababtu ahaa qofkaas inuu cararo ama ajnabi maga galo ama siyaasadda dibadda hal geeyo u yiraahdo yaa mas-uuliyaddeeda qaadayo waxaan rabaa qodobadaasi iyo waxyaabaa waxa muxaaso dhan marka hal waxbaa isku fuuqsanaya hal wax oo haddii fahamkiisa la ysku raaco la marmariyo isku fuuqsanayaa jira waa maxay jawiga ama saaxadda siyaasadda in la furo la waasiciyo la ballaariyo siyaasadda in laga had markaan siyaasaddu dadku ay ka hadlaan waxay dareemayaan inay leeyihiin inay wax ku leeyihiin laakiin markaan annaga qol inta isla galna aan ka hadalno masalan aniga xisbigan guddoomiye ka ahay madaxweyne shariif xisbi muxuu ahaa hogaamiye u yahay xisbiye kaloo fara badanoo maanta madalada ku midoobaa jooga kuwa aan madaladan ku jirinaa jiro xisbiyada gaargaarka aan u leenahay annaga iyo intanada xisbigaasi xubnaha ka ah isla leh fikirkooda waay ma aha fikir soomaaliya oo dhan ma aha inta isku fikir noqotaa xisbiga isla yeelan xisbiyadii inta isku yimida haddana maxaanse fikirnahay waxaan ku kala duwanahay meel dhodhoga kow lama saddex makaba haa qaara hadda inta isku yimida isla gartay oo hadda madaladan samaystay kuwa kalaa ka maqan oo ama aanan waxa annagu aan isugu nimiday aan nala qabin amaba aan waxayn waana ogolnahay raali aan karnahay ra'yigeenna in laga duwanaado ra'yi kale la ag dhigto mid ka qurxan la keeno annaguna kuwii ra'yiga qurxan mar walba qaato ama keeno aan noqono inaan daruna marka waxaan rabnaa afka iska qabasho ma gasho dadka saaxada siyaasadda waa in la abuuraa si kalsoonitu haddaanay kalsooni imaanin jubbaland la arki maayo puntland la arki maayo galmudugna waxaa kasoo baxaya wax fiican ma noqonayaan kuwa kaloo maanta joogana ma sii fiicnaanayaan dadku waa inuu kalsooni qabaa waa inuuna cadow kuu arag hadduu kuu arka xataa waa inuu kula hadli karo wax kuu sheegi karo ou qabo meel uu wax kuugu sheegi karo iyo si uu wax kuugu sheegi karo inay jiraan aad iyo aad aa u mahadsantihiin annagu waxaan rabnaa soomaaliya la wada leeyahay dowladnimo la wada leeyahay tala la wada leeyahay taasaan daawada ka dhex aragnaa taasaan rabnaana in la helo haddii alla yiraa iyadaasaanan u taagana haddii alla yiraa maalmaha soo socda iyo usbuuxyada soo socda bilaha soo socdana mar walba iyadaasaan u taagnaa doonaa tilaabo ka turjumaysaanan qaadi doonaa dadka mar kale kelmaddan waa isticmaalay waa ku celinayaa dowladdu dowladda federaalka ee soomaaliya dadka soomaaliyeed ee dowladda ay u tahay maragaha ka deyso dhaqaale itaanka iyo masaalixda dadka siyaasadda ha la furfuro dadkana ha loo turo aad iyo aad a umaadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullah su-aashan kale waxay tahay madaxweyne xasan farmaajada ku horreeyey saa daraaddeed dafaaga national kale soo istaago sidan oo kale si adag dowladda uma dhalinaysaan weli madaxweyne kalaa kaashanaysaa maxaad diida dowladdana fursad siisaan shalayna su-aashaas waa la iweydiiyey annaga horta intaan joognay waa nala dhalili jiray laakiin dhalisha ma diidi jirin hadda waxaa dhalisha inay weyn tahay loo arkaayo waxay tahay nidaamkiiyaa la dhaliilayaa shaksi ma aha madaxweyne xasan sheekh madaxweyne shariif madaxweyne farmaajo madaxweyne cali ma aha nidaamka dowladnimada horta waxaa laga hadlay in la ogaadaa la rabaa oon la shaksiyadaynin wax annaga waxaan ka hadalnay waa nidaamka dowladnimada aniga waa lay dhaliili jiray on the record waa waa taallaa mas-uuliyiin waaweyn oo dalka xilal ka soo qabtay ra-iisul wasaarayaal soo noqday wasiirra soo noqdayaa joogay madaxweynaha maantaa joogo wixii uu dowladdii aniga aan madaxweynaha ka ahay ka sheegi jirayna on the record waa waa taallaa marka laydama dhaliili jirin maahana farqiga wax waaye dhaliisha maanaan diidi jirin dhaliishaa la diidayaa maanta meeshaan ku kala duwanahay intaas waay waxaan rabaa inaan ku daro dowladdu maa fursad siisaan dowladdu fursadaanba siina ma naga haysan dowladdu inay toostaan rabnaa dowladda sida madaxweyne shariif hadda uu ka dhawaajiyay meel intaan fadhiisanoo gacmaha issaarana maan dhowrinaa intay wax walba naga halaabayaan waxa aan leenahay war yaanay wax naga halaabin waay wax naga halaabeen ma ahan yaanay wax naga halaabin marka dowladda fursadaan siiyo waaynaayo ra'yi fiican iyo waxa dhabtaa oo ayaga qaarkood been looga sheegoona aanay ogeyn yaan annagu publicly aan u sheego haynaa shaksi ma aha waxa la haysto inay kala caddaataan nidaamka maanta ka jira ee dowladnimada ah wax badanaha ka khaldan inuu noo hagaago noo toosa
wuxuu yiri reer baa waxaa la yiri cunug baa dhul waa kala cararay markaasaa iyadoo la eryaal cunugii lala hadlay war geed qabso geed qabso geed qabso intaan kaa daba imaanay intaan kaa daba imaanayna waa moogtaa ma kusoo gaarayne marka dhulwaangi uu hadaalay wuxuu yiri waaba haddaan geed kula leexday iyo meelo kusada yaaba wax la dhegaysanayo inaan ra'yi bixinno inaan tala bixinna rabno annagu markii fursadda la siiyey inaan ka hadlo ma rabo markii fursada la siiyey dowladda waxaan siinay talaan siinay xilka intaanan wareejin ka horna talaan siinay markii aan wareejinay kadibna talaan siinay mar kale waxaan rabaa saxaafadda u sheegayaan waa on the record waase adigaa haysaanoo ku noqon kartaan maalintii ra-iisul wasaaraha la magacaabay mowqifkan aniga aan ka istaagay soomaaliya iyo maqal artikal la yidhaaho dheer hiiraan online iyo muqdisho muxuu ahay times iyo muqdisho muxuu ahay online iyo jowhar iyo kulli waa ku wada jiraa waxaan u doodee u taagnahay baarlamaanka guux waxaa ka dhaqmucdaa dowladda in la diido xukuumadda in la diido xukuumadda inaan la diidin wixii aan ka qoray waxaan ka ora waan la ogaa whatsapp groupaan intaan sameeyey ood xildhibaano badan kusoo darnaan dhexdooda dood ku galnay maadaama aniga dalka aan ka maqnaa markaas dibadda aan jiray dibaddaan jiraa dameer iyo nin fuol waadayma iga deeqdo ee ayaga u taala hala raftaana maanaan dhiinin waxaan ka shaqeyn xukuumaddoo 105 xildhibaan ay muushin taqadum oo horumar ay ka keeneen lama keeni karaba baarlamaanka waxbaa ka qaldan ay leeyihiin yaa waxaas aniga aan aaminsanahay qayb inaan ka qaatay sababna aan weyn ka ahay in 200 xildhibaan xukuumadda ay ansixiyaan xukuumadda waa la safneyn maantaan diyaar unaan bannaanka u taagannahay inaan la safanno matalan calee masaarkii madaxweynaha puntland waa wada tagnay madaxweynuhu waa tegay wasiiro badan dowlad goboleedyada dhan madaxweyne shariif waa jooga aniga waa joogay madaxweyneyaash waa la wada joogay guddoonka baarlamaanka dhan waa joogay waa la wada hadlay maalintii hadalkaan nabadeenan waa fadhina qayb aan ka ahaynay odayeynaan ka galnay meesha annaga wuxuuna sida hadda u yaallaan mugaas ma 7 bilood ayadoon la ysku imaanin oon la wada hadlin oo madaxda dowlad goboleedyada qaarkood iyo dowladda dhexe aanay taleefon xataa aanay ku wada hadlin yaa madaxweynihii cusbaayo la doortay saciid dani oo wuxuu sababay in la wada fariisto waa la wada fariis waa la hadlay waa la wada hadlay wax badana la kala eed sheegtay markii dambe waa la isku yimiday qof walba meesha wuxuu ka qaray dalka hoggaanuu leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalkaa fadhiyo madaxweynaha fursadaha la siiyo haddii inta hal sii joogo uu yiraana hala joogo oo muxuu ahaya halaga hala tashado oo hala heshiiyo oo hala israaco haddii maalin karaa ballan qabanaa uu yiraahdana muxuu ahay ballantaas dambe uu qabanaa hala waxeedo diyaaran unahay shalana u ahayn maantana u ahayn laakiin dee nasiib darro laba waxyaabood isma raaci karaan aniga inaan maanta baxo oon madaxweynaha aan soo arko labsadeedu waxa jira daawo uma ah waxa jira waxaa daawo ah ficil la sameeya daawo ah ficilkaasaan wada dhowraynaa annaguna haddii waxna lagu tuumaayo inaan cod kulena waa bixin waxa aan contribution keenaaba hadda inaan sheegno ma waxaad u malaynaysaan haddii aan meel aan dowladda inta ka gaarsiino codkeena ay madaxda ku dhagaysanaysa hadday jirto inaan media imaan lahayn public imaan lahayn waanadu markay public timaado waana ma ah tan hadda annaga aan sheegaynaa waana ma ah waajibna saarnaay oo si kalan u gudanna aan wayna dadka soomaaliyeed inaan u sheegno waay waana waxay ahayd in markaan hoos ugu sheegi karno oon dhihi karno maya madaxweyne saanaa ka roon maya ra-iisul wasaare saanaa ka roon maya guddoomiye baarlamaan saanaa ka roon aan dhihi karno markii saas dhawaayo laakiin waa xawaay waxay taagan tahay allahuma ini bal dadka soomaaliyeed inaan u sheegnaan rabnaa wuxuu waa qaldan yihiin waddaday ku saxlahaayna ma taagno waddaday ku saxda maleed in lasoo istaajiyaan rabna maadaama aad ku sheegtay in garoonka diyaarada laga celiyey adigoo doonaya inaad ismaayo karto bal waxaad noo sheegtaa ujeedada dadka isweydiinaya macalin misaalkii ayuu ka qaybtan rabaa madaxweyne mise arrimo kale ayaad u aadaysa waa maxamed laysna macalin wakaalada wararka turkiga dol news agency laba maalin ayaad jiraysaen madaxdii waddanka tihiin shalay waxaad noo sheegteen inaad urur cusub oo coalition inaad samaysateen ma jirtaa hab cusub oo aad isla jeexdeen oo waddo ah oo doorashada soo socota aad uga qeybgelaysaan oo bulshada aad la wadaagi kartaan
بسم الله ومعتمته. أنا أعرفت أن أحيط هاي الدول كان دولة دي سواب ربورتي حلق الأصول لأفو حلقو سوى دي دبوه الشيسين دولة كستو إماني سي قرشها كوباد وحوا هاي دبوه الشيسين ولين واي وجدد اللي قال لي أنا وحي هذا داد كسوى ماليات كالسوني إنا دحمرتو كالسوني دي أصنا لغو كل سنة دولة نمارا كالسوني دي والد راوعي مسؤولية دي أنا وحانا مسانا أنت أقوب بضا محا إسكالي دولة دي أنا وحانا أتاقن هاي كالسوني دي أصنا لغو عنتي إنا يكابنتو داد كار ماشي واي مدين وانا كتقا يعني الدولة دي نمادو إنا يسان ماشي كبدح سيد اللو هير قليلا هاي وددك سواء ماليات كالسوني دي اللو عليلا هاي تاسع نغا مشروع عنكو قطنا أما سنتي.